kulanti wacan wanaagsan aqyaartayna daawataan meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan jinaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan hawada waxaad idin kalaynahay subax wanaagsan ku soo dhawaada muuqaalkan cusub kuwaasoo la xiriira xanta jallaash filmada soo baxa qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran kuwa laga soo banay goosgoosada iyo waxyaaba kale sidhan alaabi xiisawe leeyihiin oo ay la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmada waxaana hawada idin kalaynahay meel walba aad joogtaan subax wanaagsan warbixintan ay waxaan ku bilaabi doonaa jalaaga sharuuqan muxuu ka dhahay filimka saaxiibkiis ee kasiikajaan kaasoo lagu wado in la daawado iidda soo socota ee 2023 kaasoo salmaaqan alaabay filmadiisa uu ku aadiyo maalmaha iidda in filimkaasi loo daawado salmaaqan taageerayaashiisa ayaa waxay ku markaan aad u xiisanay filimkii soo socda ee kasiikajaan kaasoo lagu wado in la daawado iidda 2023 wuxuuna ka mid ah filmada aad ku xiisaha badan ee sanadkan la sugayo marka laga soo tago salmaaqan oo filimkaas hogaamiye ka yahay ee waxaa kala soo muuqan doona Venkatesh Bujahedri iyo sidoo kale atoriyaal kale oo filimkaasi hogaamiye ka noqon doona wuxuuna sidoo kale uu yahay filimkan mid atoriyaal sare la isugu keenay muuqaalka kooban ee filimka kasiikajaan ay wuxuu yahay mid la soo fasaxay xilligii filimka weyn ee sharuuqan ee Bataan ee tiyaatar lagu soo fasaxay 25 Janaayo ee 2023 salmaaqan ayaa sidoo kale wuxuu qayb ka ah filimka Bataan taas oo sidoo kalena muuqaalka sigaarka filimkaas uu noqday mid aad loo wada xiiseynayay dhowaan ayaa sharuuqan waxa uu qabtay barnaamijkiisa su'aal weydiinta ee qaybta aska sessionka ee qaybtiisa twitterka waxaana jalaaga waxa laga weydiiyey filimka xiga uu hogaamiye ka yahay filimka kasiikajaan ee jalaaga salmaaqan waxaana qarsooday in salmaaqan iyo sokor sharuuqan yihiin kuwa saaxiibo isku dhow waxaana sidoo kalena aad loogu wada helay muuqaalkooda kooban ee filimka Bataan kaas oo taageerayaasha laba dhinacba ay ka wada heleen waxaana wararka ay sheegay maalmo ka hor in salmaaqan uu aad ula dhacay guusha filimka ee Bataan kaas oo sidoo kalena uu xitaa sharuuqan uu hambalyeeyey filimkiisa haatan ayaa jilaagan xilli su'aal weydiinta ee qaybtiisa twitterka ayaa taageere ka mid ah sharuuqan waxa uu weydiiyey in uu saadaaliyo box office-ka lacaga uu ka keeni karo filimka kasiikajaan waxaana sidoo kalena uu jilaagan ku soo qoray ama sharuuqan ugu soo ragalceliyey inuu yahay filim xiise leh waxaana sidoo kale uu sheegay inuu yahay aduub yahay filim salmaaqan in ay tahay inuu yahay filim loo soo daawasho tagi doono ama ay waajib ku tahay qof walba inuu u soo daawasho tago filimkan ayaa director waxaa ka ah Farahan Samji kasiikajaan ee salmaaqan waxaa la hogaamin doonaa Pooja Hedri iyo Sokar Fantakash waxaana sidoo kale qayb ka ah Shehnaz Gill Fijenda Sin Jesse Gill Sidhad Nigam Raghav Juyal waxaa sidoo kale filimkan lagu wadaa tiyaatarada la saaro ciidda 2023 filimkan ayaa kal hor waxaa loo aastay in la daawado December sanadkan kasoo gudubnay ee 2022 asaate filimkaas oo qorshooyin ka dhinaa ayaa waxaa la sheegay in dib loo dhigo filimkaas kaas oo sidoo kale lagu aaday in la daawado 23-ka ee ciidda kaas oo sidoo kale filimka kale ee Tiger Train lagu wadaa in ciidda la daawadana waxaa loo raray diwaaliga ee sanadkan aan ku gudujino waxay tahay markan salmaaqan oo filimkaas dib ugu soo laaban doono asagoo sidoo kale muuqaalka kooban filimkan laga dheehan karo inuu film action u dhameystiran sidoo kalena alaabo salmaaqan filimadiisa waxaa ku jiro erooyin kuwaas oo bulshada dhexdooda hadalin ka dhex abuura waxaana sidoo kale kasiikajaan uu yahay filimada hadal nuxur la ku jira si laga dheehan karay filimkaasi iyo sidoo kale action kaas uu macaane actionka qaybta tareenka ee jalaaga oo qola halkaas uu ku jir dilaayo wuxuuna yahay filimkan mid aad u xiiso badan markaan la sugu leeyahay waaga daawada inta aan kusoo koobin asaaki tole muuqaalkeena aan ku qaadaa dhigayna jalaaga sharuuqan iyo sidoo uu saadaaliyey ee filimka salmaaqan ee kasiikajaan maalinta iskuwaad lacaga oo leema karo jalaagan ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo koobin filimka salmaaqan haduu yahay ee qof walba waajib ku tahay inuu soo daawasho tagto dad muuqaalkan ka heshay leeg noo saarsi kale saxaabtada la wadaag codkumaasintina allaabsad muuqaalinina u daawataan kankiisa xigana waxaana wadidin kalena subax wanaagsan.